afhayeenka xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo maanta shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xisbigoodu ay 300 oo booyadood oo biyo ay kaga qayb qaadanayo gurmadka lagu samato bixinayo abaaraha ku dhuftay deegaanada bariga Soomaaliland oo laga dayrinayo xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo. Xisbiga kulmiye iyo xukuumaddu ay isku mid yihiin oo gacanta xukuumaddu ay tahay gacanta xisbiga. gacanta xisbiguna ay tahay gacanta xukuumadda haddana waxaanu isnidhi calaamad bal xisbiga ah ka geysta haddii la yidhaahdo abaaraha dhacay waxaanu dirnay 300 oo booyadood oo biyo ah ayaanu dirnay bariga waddanka Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland abaartu ay waxyeelaysay waxaanuna ugu talagalay dhulkii loo qaxay ee dadku ay u qaxeen ama ay u hayaameen ee xoogay yari roobkay uga daayay iyo dadkii kici kari waayey halkoodii maxaan ku dhahday ay abaartu ku heshay ka kici kari waayey. Mr. Gaafaadhi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inaan marnaba loo baahnayn in gacmo badan ay maamulaan kharashaadka loogu gurmanayo abaaraha mahlikayay dadka ku dhaqan deegaanada bariga Soomaaliland. Waxa mar walba loo baahan yahay in wixii la tarayo dadkaas oo ay wax habaysan oo hagaagsan ay ahaadaan gacmo fara badani hadday maxaan ku dhahday inaba meel ay wax ka bixiso waxaa noqonaysaa in hanti badan oo loo baahnaa oo si fiican looga bogan lahaa ama si fiican waddada lahayd u mari lahayd inay siyaabo khaldan ay u baxdo. Afhayeenka xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiyo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay la timaado qorshe cad oo lagu badbaadinayo dad iyagu ay abaaruhu saameeyeen. Xukuumaddu ay keento wixii cid wax gaarsiin karta ay gaarsiiso. Waxa aan bulshada reer Soomaaliland ee ganacsatada ah aan leeyahay maanta sakadiinni iyo waxtarkiiniba waa loo baahan yahay maalin ay sakadaasu ka wanaagsan tahay meel ay ku baxdo waa dadka ay abaaruhu haystaan. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaysa sii taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo siday ganacsatada Soomaaliland iyo shacabkuba ay si weyn uga qayb qaadan lahaayeen sidii gurmad loogu fidin lahaa walaalahooda ku dhaqan deegaanada bariga ee abaaruhu ku dhufteen oo laga dayrinayo xaaladooda nololeed. Cabdiraxmaan Abdilaahi, Fantastic, Star TV, Hargeysa.